iya horta rag quruxda inuu wada jeceli soo moogidin maasha quruxda la yidhaah kuwa niman way iska jecel yihiin ninba dee si ilaahay nasiibkiisu yeelaba beri baa waxa dhacay annagiyo midaanu saaxiibanahay baa socday maantaan jeedinee dheeman la yidhaah deetana gabar qurux badan qurux badan qurux badan baanu aragnay oo maalintii igu horreysay iguna dambaysay magaalo kale aanu joogno sibinaar baa ka bixinayay magaalada kale magaaladii aan sibinaar ka bixinayay baanu annagoo yaryaroo jaadan hoosta ku sidanaa ayaanu aragnay gabadh qurux badanoo ninkiiba intaan u dhiibaan ku aragnay inaan taasaa soo salaadayahay sii qaad jaadkani ninkiiba igu raano tiyoro isla weyn ku khasiisiinay naga daah saa ku dhaqasay leedaa dembi dhaafee igu hadlay aniga inantii baanu ku nidhi maxaad noo cawartay algaasaanu iska maranay maxaad noo cawartay baanu ku nidhi sitir maa aniga idin cawarayba waxay mooddee inay muraayad hoosta ku haysta moogti sito maxaan idin ku cawaray maana muraayad ma haystaa saa ku dhi dee maya muuqaalkii ayaana soo cawaray way qosasho anna waxaan islahaa haddaad ku tiraado magacaa waaanaga maxaad magacaga ka raadinaysaa adu baasaboor baa dee noo samaynaysaa aday kuhadlaysaa moogti waxaan ku yihi markaan kasii dhaqaaqayay haddaad hees dheeman la yidhaa dee labaatan heesooda dheemanii tiriyeen imika wada dheeman bay u bixiyeene haddaad dheeman maqasho hablu yaalay kaa sheegana heestaa ka qaado say tiri dee waana sidii baanu magaaladii kaga nimay markii aan hargeysa kusoo noqday ayaan heestii sameeyey waxaan islahaa in badan baa quruxda u heesto dunuub dad fara badanna way igu gabiyeen oo inan baa keenko laygu yidhi bad baan galay waxaa islahaa ina dambeo qurux badan ha u heesin baan islahaa haddana aan ota lagu heesa yaan isarkay moogti rabbanaa khalaqta aljamaala faqulta taquu fakayfa nara aljamaala walam nacshaqu ninkii carabka yidhi soo maydaan maqal ilaahay qurux baad abuurto markaasaad lagu tiri ka baqade oo foorasada markaad dee aragtaan moogti dee bisaa noo foorasanaynaa buu yidhi isaguna yacni inta qurux aad arkaysa waa iska heesaysaa ilaahay baa farxa leh imika laakiinse wixii imika ka horreeyey dee waxaan idhi malaha dhagax xumaanta looma dhinto dhalleecadu ruuxna iil ma dhigtee wixii idhantaalay waan dhabdhabee durtaba dhici sawday dhaadashadii dhallaanka habaabisdaanu rarto dhadaan u maleeyey dhool daayo dhaxaan ku hungoobay dhee hadushoo horaan uga dhaartay naag dhaban leen kashaan dhababeen sarmaanta dhigiiyo durtaba dhacantaydii gees u dhacdee dhabriidankiisoo ma dheliyin dhabiilka naftaan dhacsiiyey shalay dhabiibka hankaan ka dhowrsa lahaa adaa dhayal iyo fudayd ku dhaxlo dhabeel yahay dhuuxibaad la fuqdo ku dhaafaya waad isoo dhufato dhooshaad ka qoslaysay mar la dhace dhud yahay dhalankaagu dheeman miya sidii nebiga aad u dhiibsan taho joog iyo dhararkaagu waa dhamasoo sunnaha bisha dhalatay aan ka dhacayn dhayaha kugu yaal dhigaa ma laho timaha dhabarka iyo dhexdaada dagaashii dhugataa ku dhaygagaysa cabaaryahan dhaabay qoortani dheer gabcahan dhudhunada la kala dhigay garaaraha dheeha ee dhilay markaad dhufateed dhaqaaq hollataa dhadhaabkii iyo ciiddii dhaaya furteen yacni markaad dhaqaaqdeed garaaraad gacmihii saa tiri ayay dhagaxaantii indha yeelatay oo dhagaxaanta xitaa kusoo eegaysay dhibcaha sagalka iyo dhirtoo ubaxniyo cadceed dhacaysaad la caana dhanto dhalaalkana dhayda waad u egtoo dhashii nebi yuusuf baad u dhowdee dhammays yahay maankii baad dhilatee hadduu dhugatiyo jacaylku dhibla amase dhamac iyo dhimbiil kulula durtaba dhidid baa dharkii raday hablahan qurux dheega dhaansaday ee ku dhaashaday ees dhalan rogay hablahan dhalankeedku dhagatiray ee dhunkaashiiyo ciinka dhabaqsaday hablahan dhalashadu ku dheerayn oon ku dhaadanin dhaqanka soomaal hablaha dhinqiyaalka dheef biday ee xishoodku ka dheefay ee dhumay raacaa dhudhubaha dhuftee dhamay adoo isku dhaano qahyada dheer miyaan dhilanay ku dhaafsan lahaa inanta markay qurux badan tahay inta kalena annaga ugu darra maalintaas unbaa hoon isaragne dee ma kale dhataal bay sidee way qurux badnayd way fiicnayd way akhlaaq badnayd ilaahaybay garanaysa inta kalena adaa u raacinaya mawti xaasidnimay noqonaysaa hadii kale haddaad hadda u isweydiin laa xilmu dhaqanadeedan iyo muuraha kale adana anaa ugu daray su-aala kasoo celin dhowrsoonidu waa dharkaad xidhantoo dhowrsoonidaadde way lahayd
dowrsoonidu waa dharkaad xidhanto dhabtaad ku kortaa dhaliil tirano hooyadii ku dhashaa dhabeel wacano dhowaa qasan baad dhitaysatayo adaan dhaqankeenni kaa dhiman dhaantada gabadh yahay dhegtaa maqasho ka soo dhugataana dheeli tirtee dhoolay hadalkii aan dhaabadiye dhabtii kalgacaylku waa dhagar iilkaan u dhigaanimuu ku dhaco ma dheero sharcil baa u dhintee dhallaannimo dhaawaca ka dhaxlaan hurdada dhadhabaha dhibtooy badeen haddaan dhamiday isdhiibi lahaa amaan dhaqashiye ku dhiiran lahaa inaan dhidib taaga aan dhacahayn kollay dhex yaray mid dhoofkaymo dhaqaale sitaa dhufays ku jiray dhankiisa armaad iska boqataa xagga iyaga salaamsiye kuwa yurubta ka tagaa inaa wax kasta haystaan moogti deetanan iyo hablaha waa loo dhiibaa un moogti deetan waxaas kuwii baa imanaye haddaan imika soo wada baxoon gudka ka soo baxo bilaygu kuwii dayibaa dallaafadii xaggaa ka iman jirtay oo deetana lagula lalaa aduu nasiibkeeday qabtaa